halka maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo oon fariin ka diro. Sidaad ogtihiinba maanta waxaa bilaabmay bilowgii waa aheen guryihii dadku lahaayeen, dadka shicibkii lahaayeen ama private sectorka. Guryahaasi waa 24 sekadood. Guddida heer qaran iyo dadka guryaha alihii markii ay aad uga wada hadleen qaabkii loo bilaabi lahaa guryaha, 6 sekadood oo ah sikadihii u horeeyey oo ay qaybi dumis tahay oo ah in dib loo dhiso, qaybina ay tahay maxaan kuraayay in repairing lagu sameeyo, ayaa bilowgeegii saaka aan bilownay. Waxaan arkayay shalay dad social media la hadlay oo ah dadka guryaha u aheen le qayb ka mid a. Dadkaasi waxa weeyaan horta dhammaantood dadka guryaha u aheen le ama hantiilayaasha guryaha u aheen ee shicibka, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan halkan u marinayaan u sheegayaa inay jiraan shakhsiyaad raba u aheen inuu ahaado sidii hore. Sababtaana halkanaan ka caddaynaya ay u rabaan, waxaa jirtay guriga uu qofku leeyahay inuu 10 jiinkadood hortiisa guriga hortiisa laga dhiso. 10 jiinkadood buu dadka ka kireen jiray. 10 jiinkadood halkay ku dhisan yihiinna waxay ahaan jirtay waddadii publica ahayd ee loogu talagalay in baabuurta iyo dadku maraan ee dowladdu lahayd ayuu dadka ka kireen jiray. Taasaa sababtay in markii dabku meesha ka kaco ka kacay meel loo mare la waayey. Dadkaasi waxay doonayaan in waa heen tii hore ee waxa weeyaan waddooyinku xidhnaayeen lagu daayo meeshaas. Waxay samaynayaan kicin dad, inay dadka kiciyaan. Waxay ka hor yimaadeen dadkii guryaha dhisanaya ee waxa weeyaan sikadihii inay yidhaan lama dhisan karo. Haddii anan fikirka annagu aan qabno aad nagu raaci weydeen. Dadkaa horta waxaan halkan u marinayaa, nin walba wuxuu leeyahay intii uu lahaa ee faylka ugu qoran ee gurigiisa cabirka gurigiisu inta uu ku fadhiyo ayuu qof walba leeyahay. Waxaanaad adigu lahayn oo waddadii dadweynuhu wada lahaaya cidna kaa ogolaan mayso. Walba faylkiisa iyo cabirka gurigiisu intuu ku fadhiyo ayuu leeyahay. Waddooyinku waxa weeyaan waddooyinkii tomblaynka marka horeba loo sameeyey ee dadku wada lahaa ee publica ahaa. Dad doonaya in waxa weeyaan jiingadihii iyo wixii hore ay meesha kusoo ceshaan oo siday doonaan u maamushaan ayaa waxa weeyaan tashwiishka iyo kicinta dadka iyo TV-yada waxay ka lahaayeenna waad arkayseen. Intaasaa ku jirta. Laakiin majoritiga dadka guryaha waa heen leh, majoritigoogu ama 90% dhaade waxay ogol yihiin in dhisaynka ay raacaan, inay aqbalaan nashqada, qaabkaana ay wax u dhistaan. Shirkadaha dhisayana waxa weeyaan sikad wal oo ka mid a sikadaha la dhisayo iyagaa dadku la soo heshiiyey shirkadda. 95% iyagaa bixinaya, 95% dowladda waxa weeyaan ka bixinaysa. Marka waxaan leeyahay suuq ayaanan tashwiish la gelinin, dadku waxba ma diidano. Waa dad goba, waa dad garasho leh, waa dad samir leh. Dadka waxaan leeyahay warxuma tashkiilka dadka sida xun wax u sheegay waxay aqbalina, kuwaana waan u aqli celinayaa. Waxaan leeyahay intaanan sharcigu ina qabanan sharci laynala tiigsan tashwiishka iyo beenta meesha kala dhex baxa. Haddaad guriga ku leedahay, gurigaaga cidi kuguma haysato. Intii aad lahayd ee gurigaagu cabirkiisa ku fadhiyay iyo gurigaaga iyo utalintiisa cid kugu haysataa ma jirto. Adigu ha samaynin waxa weeyaan inaad dadka kale adigu kaantaroonshid, culaysa dadka kale saartid, dhismahooga iyo fikirkooga iyo aragtidooda aad diidid. Ha samayn baan leh. Dadkana waxa weeyaan ha iska hor keeni. Dowladdu waxa weeyaan dadkeega iyadaa ilaalinaysa. Nashqadaasay lacag ku bixisay 400,000 in design la sameeyo,
إن ماشاء الله نضيفيو إن وحويان لا إيغو ماشاء الله ما كوها بوانتا يقوليها لغادة سيام ساكمها بوانو وحاصو دان دولدو وحاكو بحيسة شركضو أي وحويان الفانتايزم اللسي إدي كوكولي ستيبا فوليسي أرين تاسو دان وحي دولدو وحاو سمعين ساوحي ربطا سوق وروح بضان سيف تيلي سوقيا العالم كوهيك وحويان إن دادكو نقول بكران كيسا كاردستو عندنا لغو ما قصبه يولا ما أرانا يوانو قرقا يغو فوق نقضا وان انتاسو دباق نستا عدكو أرانا يسا مجرد دولدو نوايان لغا بين لغا شيقيني دولدو قفل بكران كيسو دستان كرا لكن وحالا ربا فونديشن كا غريون كا هوسي ان دستان كو اسكار راعو حقا سارا قفل باين تو دستان كرا قفكو وحويان لما فوق كاردغان ايا maxaa greenka balas 2 dhisanayo ama g balas 3 ama g balas 2 ama greenka ku deysanaya qaybta hoose ee waxa weeyaan foundation ka ku deysanaya nin walba waxa weeyaan isaga ayaa waxa weeyaan leh go'aanka dawladdu waxay ku hagaysaa waxa weeyaan shaqada in la raaco safety ga si loo ilaaliyo dariiqyada loo ilaaliyo dabdamiska iyo maxaa ku raayay fire ko haddu dabdhaco habki shuruucdi caalamka in la raaco un baa la rabaa wax waxa ka duwanay dawladdu doonaysa ma jirto dadkoogana dadkeegana dawladdu iyada waxa weeyaan u dhagan nugul iyada dhibaatooyada waxa weeyaan ka ilaalinaysa iyada jacel dadkeeguna waxa weeyaan waxba dareemin wanaag baa waxa weeyaan wax la inagu qabanaya dad gobana dadkeenu weey waxaan hada ku soo gabagabeynaya dadka beenta laga daayo هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان